بسم الله الرحمن الرحيم داوديال كسو دوادا دود غابان وانو كغا ورمينو برنامجكا قودين تا دادكا قباحانو ندا ماانكا بشا براكيسان رمضان دوداني وحي غلا قيب غلايا مسوليين كترسان ارور كالايداه دو عفاريكسي واه ارور بالنيراه كواسي او يغو اسكو حلقامي سيدي ايو عاوين لهايين دادكا تباليسان qabaxan unada maanka bisha barakeysan ee Ramadaan xubnaha garabkayga fadhiya hadii aan dhankan kaga bilaabo waa Mubarak Haashi Jaamac oo isagu ah gudoomiyaha ururkaasi dhankan waxa fadhiya Aamin Cabdiraxmaan Umar oo isagu agaasime ah iyo Muwaahib Mustafa Hussein oo ah gudoomiye ku xigeenka ururkan dhalinyarada ah iyagu isku xil saaray sidii ay u caawin lahaayeen dadka qabaxan unada maanka hadaba hadii aan toos u gudagalno barnaamijkeena waa inuu iska bilaabanno waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo Mubarak Haashi Jaamac bal Mubarak wax markii hore faahfaahin laga siisaa waxa uu yahay ururkan Cafaarigsi iyo saad bulshada ugu adeegtaan bal aan ku dhawaahay barnaamijka Axmed Maxamuud aad baad maasantii naadiga iyo tiimka Tsab TV aan ururkan dhalinyarada ee Cafaarigsi waa urur ka shaqeeya guud ahaan arrimaha bulshada iyo arrimaha samafalka 2018kii baan aasaasnay ururkan aan micnaha dadku waxay aad isku yidhiyaan kelmadan Cafaarigsi ayaan maxaad uga jeedaan kulli kelmaddu waa gabangaabsi ama baraarug oo kalaan uga jeednaa in markaasi shaqada waqtiga aanu qabannay oo ahayd inaan wacyigelin ballaaran ka sameyno guud ahaan waddankeena gaar ahaan magaalada aanu joogno haday tahay kor u qaadka wacyiga guud ee dhalinyarada wadaniyada iyo in la cirib tiro aafada la yiraahdo qabyaalada ayaan waqtiga u diyaar garoobaynay markaa taas waxay keentay inaan kelmaddan Cafaarigsi aan la baxno markaa maxay ka dhigantay Cafaarigsi micnaha kelmadda Cafaarigsi waa guubaabin weeyaan baraarug oo kale ayay halkeeda ku jirtaayo mar cabdilaahi dhoodaan uu aad u sharaxay gabay ayaabaanu ka soo qabannoo ah Cafaarigsi iyo barbaar caana baa jirtay markaa kelmadda wuxuu aad ugu micnay gabangaabsi iyo guubaabin iyo diyaargarow micnaha markaa kelmaddan diyaargarow ma aha kelmad soomaaliyo rasmiya waa afiinti bay ka timid laakiin asalkeedu waa baraarug iyo Cafaarigsi weeyaan markaa saasaan ula baxnay kelmadda Cafaarigsi oo markaasi shaqada ururku qabinayay magacaan iswaafajinay marka inta ugu badan waxaanu ka shaqaynaa sidaan kugu sheegay inaan wacyigelintaan sameyno iskuulada oo dhan baanu mari jirnay gobolka Gabiilay awdal intaasaanu gaadhnay markii dambe awooddaydu may sii gaadhin inaanu bariga iyo dhankaa u sii kacnay waxaan aad u berberwadnay inaanu caawino dadka la nool xanuunada maanka iyo dhalinyarada derbajiifka dhanka kale haddaad sigu eegto waxaan inta badan soo empower gareynayn kor u soo qaadaynay in dhalinyaradaan u soo abaabulno waxaan la yidhaahdo tababaro yaro ayan xirfado ay ku shaqaysan karaan dhalinyaradu marka waxaan soo casuumi jirnay dad aqoonti leh waxaan u soo casuumi jirnay dad u baahan aqoonti kuna shaqaysta marka dad badan ayaa runtii naga caawiyey tababaradaasi sidii ay u qabsoomi lahaayeen ka guud ahaan intaasaan roolkan bulshada kaga jirnaa ay tahay waxaa Aamin Cabdiraxmaan marka laga hadlayo dad dhalinyaro ah oo group oo wada shaqeynayo meel isugu yimi way adag tahay inay dhexdooda is aaminaan oo ay isku kalsoonaadaan oo ay wada shaqeeyaan taasoo kale sidii idin ku suurta gashay idinka kolay Axmed Adoma san tahay suurtagalnimada dhex ururka dhexdiisa ka dhacda ama dhalinyarada wada shaqeynaya ka dhacda kolay hidaayada horta Ilaahay baa iska leh marka suurtagalnimada kalsoonida aanu isku qabna waxay ku imatay ama ay ku timid dareenka dadkan aanu ku wada shaqaynayno ama dhalinyaradeeda wada shaqaynaya si isku mida ayaanu inta badan aan u dareenaa dhibaatooyinka ka jira waxa weeyaan meesha aanu ku noolnahay ama mandiqada aanu ku noolnahay taasa inta badan dhalisa inaanu kalsooni waxa weeyaan aanu isku qabno wada shaqayno iskaashano wixii aan u baahnayn iyo ujeedadii aanu aasaasnay ururka ay markaasi si fudud aynu ugu hirgasho taasa inta badan markaasi suurtagelisa in aanu markaasi kalsooni dhexdeeda ay markaasi timaado main power iyo awood aanu markaasi bulshadeed ku kasbanana taas bay markaasi ku timaadaa oo hawlaha inta aleeg aad ku faraha badan inta badan aanu qabanna ay markaasi ku timaadaa in Muwaahib haddaan adiga ku yimaado Muwaahib Mustafa Hussein waxa tahay gudoomiye ku xigeenka ururka horta ururkiinan
imi sahweena ayaa ka hawlgala oo ah hawlwadanada ururka tirada haweenka kulli haweenka bulshada qayb ka mid yihiin doorna way ku leeyihiin kor u qaadista bulshada arimaano kalena waa loo baahanyahay inay dumar ku inta badan ka shaqeeyaan ugu badnaan ilaa tiradoodu ilaa 20 shay laatan way gaadhayaan dumar hablaha marka ka shaqeeyo ururkaasi waa maxay shaqooyinka ugu badan ee ay ka qabtaan marka ay noqoto bulshada dhexdeeda shaqooyinka ugu badan ee ka qabtaan inko kale marka wacyigelin la sameeyo kale hablaha gaar baa loo xil saaraa oo waayo dadka ay ka si fiican inta badan u soo jiita oo dadku iyakay si fiican u maqlaan sidoo kale rabadaan taxiyada marka ay noqoto dhaqaale ururinta u jeedamiya dhaqaale ururinta iyo wacyigelinta iyo wargaarsiinta ba way doorka kale ku leeyahayna waxa weeye xilligan rabadaanta marka aanu dadkan xanuunada maanka aan cuntada u sameeyneyno waa ay dumarba hawshan gacan ka geysta oo deegaanka loo baahanyahay cuntadii sameeyaan iyo meeshii habeeyaan iyo hadhowna waa ka qayb qaataan qaybinta cuntada qaybinta raashinka marka dadka imika aad ku aragtaan wadooyinka tabaaleysan ama xilliga dhaxmaha noqoto ama xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ramadaan ha noqoto dumarku ilaa intee bay ka yihiin qiyaastii markaad eegtaan dumarku waa kala barow bad adigu ilaa way noqon karaan waayo dumar waxaa jira hooyooyin caruur yar wata oo adigu nooc kasta isugu jiraan laakiin dumarku waxaan oran karaa ilaa kala barow bad way ka mid yihiin dadka u baahan la caawiyo sidoo kale waxaa jirta axmed availability-ga helitaanka dumarka ayay ku xiran tahay dumarkeenu way xurmeysayin way karaamaysayihiin way adag tahay markaad duruuf ka soo saari karta gurigii oo shaarici amba dibad keeni karta gabadhii aad bay u adag tahay marka availability-ga guud bay ku xiran tahay oo sidaan u heli karno laakiin intooda ugu badan hooyooyin waxaad arkaysaa duruuf gurigii ka soo saartay markaad weydiiso qaarkood waxa sababku waa in amba ay caruurta agooma ay yihiin oo kale in aynan aabahoodu dayacay oo kale ama qaarkood waxaan ogaanaaba in xanuunkan mentalka maanka oo qababa ay markaasi gabadhii laftigeed markay awoodi kari weydo duruufihii iyo waxaan dee waddankeena ma jiraan dad adeegayaal bulsho oo psychosocial awareness wax la ydhaha sameeya oo dee markaa qofkan duruufaha ku gadaaman iyo jawiyada noloshane beenta iyo khiyaaliga u sheegaya ee ah dee qofkii iimaankiiba ka kaxaynaya waxay ku sababi kartaa qofkii inuu waashaba micnaha dee qofkii u qaadaba xanuunkii maanka marka maxaad uga jeedaa in beenta iyo micnaha waxaan uga jeedaa uun qofkan waxba u sasawirmayo shaydaanku u sawiraya oo u sheegay yacni inaanad waxba haysanin yacni iimaankii uu ka kaxaynayaa qofkii maaragtay hadku awood uu wax ku qabsan lahaa uu yeelanaha tusaalaan qofkii dibadda marka uu soo saaro dawarsi dawarsi oo kale qofkii marku macala atlit dawarsigii laftiisii dadkii wax ka doonay uu ka heli waayo qofkii wax ku adkaanaysaba sii noolaanshaha uu sii noolaanayo mentality buu qofkii dhimanayaaba micnaha dee wuuba dee duruufaha ku xeeran markuu arko qofkii wuxuu is-odhanayaaba mar halkan aan lagaga cawin maxaad kasii joogtaayo oo biskubuuq baa ku furmaya biskubuuqaas wuxuu sababaya marka qofkan inuu noqdo qof mental disordera dee inkastoo mentalityga laftigeedu ay limitation iyo xaddi ay kala leedahay innagu waxaynu u qaadnaa in qofki inuu waalayo qof aynu ka aaminayn qofkan wax dilayo oo kale laakiin se dadka qaar baa isku buuqa hadal isku hadla isku hadalkaa isku buuqaas wuxuu sababaa in markaasi qofkaasi uu qaado waxaan la ydhaha mental disorder way marka maadaama adigu aad guddoomiyaha tahay gruubkan ama kooxdan dhallinyarada ahe inay dadka caawiyaan u banbaxay ma jirtaa cid ama dhakhaatiira ama xirfadlayaal dhanka caafimaadka maanka oo iyaga laftoodu idinkala shaqeeyo si mutadawacnimo ama volontariya way jirtaa axmedow inkastoo imika ay aada u yar tahayba dadka cilmigan psychiatriga anugu social worker baan ahay arrimaha bulshadan badan ka shaqeyna waxaa jira wax la dhaha psychiatric for social work dadkan qaba xanuunada maanka yacan ee bulshada ku dhex nool sidii loo dhaqmi lahaa intooduma way yar tahay laakiin halkan waxaan ka xusayaa oo aan markaasi mahadeeda aanaan ilaabi doonin gabadh xamde cabdi naasir la yidhaahdo oo barasar oo jaamacadda hargeysa oo cilmigan baratay psychiatriga yahan gabadhaas oo kale wixii arfaysisa recommendationisa yacni talo soo jeedin wax walba aan kala kulanno sidoo kale waxaa ururka saaxiib dhow waqti dhow la noqday doctor yacquub oo muddo 30 sanaa ka shaqeynayay arrimaha noocana oo imikana wasaaradda maaliyadda iyo tan caafimaadku u xil saareenba dadkan qaba xanuunada maanka ee waddanka somaliland jooga doctor yacquub waan la kulanay waxaanu la kulanay isla bishan gudaheeda aynu ku jirno aanu la kulanay 3 sano kaliya somaliland jooga 30 sano ayuu ku shaqeynayay cilmigan marka
دكتور يعقوب وكل واحد عن أوران كرنت سكله هاي مركزين ولا سعلان وحقك إن أمين عبد الرحمن عمر وام حيش قوين كلا تعبان كرو يات أوران كرتو كو يلا ب يصدح أيان أقبل نادتك قبحن والنظر معك يدتك كلا تبع على سنبا يات كور رحان أضغبتها إن شقوين كو فرح بدن لأن أقبل نهرتو بشر مذا وقودين إن لقوديو ما دام أو أيدتكني كتير صناعيين هم بوين كسو حرا قريه يهدى لذا شقوين كو فرح بدن أن أقبل نهرتو قودين تا إن نص منا وحويا عنطب أنت لا صو أنا مركزية كسينا سيدو كلا دريال ككلا نو كجرسينا أما أنا أقبل نو حكمي دا إن قفكي وحويا أنا وين تبدن فيس لياشة أنا وكينو دريال إن قفكي وحويا صوم يدا أنا وين تبدن أنا كعاوي نقف كان إن أنا وكينو مال وكم يدا سيدو كلا إنه صاحير تا سيدو كلا إن أنا در وحويا إنه يبينه وحويا وقف نركي وحنا يوم بدن ويوم بدن واللي بدو حنا أنا كبدلنا إنها سوى إنها أنت وقفرها بدن لأ أنا ضد كني أرو كجيس إنه بشرنا بدن جوده هذا سيدو كلا ضد كتب على سنة بشدة عادية سيدا وقت يضع لحمها أو كلا إن أنا ضد كدر بتشيف كأهل لأن يراد در بتشيف كأهما دامو عدة دونها هذان لكن شيء قدر نمد الله إلى هذا أنت بدن دمقة جودهم بالآدم ك نك ضد كسو كلا إنه حلي هذا لحمها أنا صينا هو أي مركزي لحنتي سجح شيئا أو أي مركزي استعمال كلا مدو يسيدو كلا إن ضدك يعني الظروف تو هيستو أن أنتي كران كيا أن وحلاضو إنه هدي عن طنقتو هدي مال أي دجان أي نقطو وحويا شقوين كانوا كجيشان ضدك وحويا طبعا ليسن جودهن. أبا أقوم من سنة إن أحمد هو الحس كروح كم إذا إن وقت القراءة ذي قديم بشر رمضان وحرين هو ده لذي. ضد كان أنتو ذا وبضاني وحي كتير سين هم بوين كوده لذا سيدو ولا كأني شيء. marka anagu waxaan isweydiinay ay isweydiinta mudan la war dadkan laga xiray quraacdii qadadii u dheeladu halkii horta ku noolaan doonaa ma tan doona marka in bulshada intooda ugu badan ay nala faanto waxyaabaha ugu badan ee marka aan soo sameeyno bishaar Ramadaan ee Alla taaban kara waxa weeyaan anaga oo sooman oo aan idna waxba nagu siinin oo lacag aanan ku qaadanin hawshan ayaan suuqa la dhaxmarnaa waxa weeyaan cuntadii oo bisil oo aan soo sameeynay dadka goobaha ay joogan ayaan ugu geynaa maadaama dadkan goobaha cayiman aanay lahayn mararka qaar waxaan ugu adkaato daydayga iyo waxa weeyaan dabad socodka dadkaasi inay nagu gaadho xilliyada afurka maadaama aan xilli iska tahno cuntadii aan sameeyney oo ready oo aanan u dhigi karin bari hadana la qaybiyo anay macquul lahayn waxay sababaysaa in markaasi qof dadkaas aan dabad socono waxyaabaha kale ugu muhiimsan la taaban karo xakamida qofkii markan 10 ka dambo kale ciisineeyneen soo kaxayno de ma filaneeyeen sumoona qofkan ambo ku dilay ambo ku deenaya ku dhireeshaan ku dhireenayna lafdigeena qofkan aan soo gaxayna waa mid aan ku faani karayna anagu inaan markaas dadkan wax u qabanno timaan ka xirna dadkii baan dabeytina dadka marka bulshada inteeda ugu badan horta waxaan u sheegina axmedo in dadkan maaragtay ee qaba xanuunada maanku inteeda ugu badan aanay dadka wax yeelin kareen ba waxyaaba ugu mudan ayaa in doonayna way noo iman doona hadii la yiraa in bal sidaan wax yeelin kareen iyo waay aragnimada kala kala kulanteen ba muwaahib mustafa oo iyaduna hablaha kamida ururkiina sida weyn uga qayb qaataa hawlahan aan su'aal weydiiyo marka ay noqoto dhanka qoodinta oo kale sida uu sheegay aamin door weyn bay ay ururkiina ka qaataa qoodinta oo kale marka ma hablaha ururkun ba raashinka sameeyo oo cuntada soo diyaariya mise waxa jira dad iyaguna raashin karsan idin keeno oo dabeytana kaasun baad qayb qaybisan ma idinka diyaariya bal sida u diyaarisan hadda diyaarisan yaa qabdaad kala kulantaan laga war horta anaga cuntadan diyaarina oo goob aan ku diyaarino ayaan inta badan raadsana marka waxa loo karinaya dadkii cuntooyinkeena ama bariis ha noqoto ama baasto ha noqoto marka inkastoo de hablihiina xulay xil garabadaana wax barashadu way socotaa iyadoo jaamacadeena la dhiganayo hadana dadkii in ay isku yimaadaan hablihii iyo hawshii xil hore la bilaabo si dadkii looga gaarsiiyo waqtigii ay wax cuni lahaayeen marka waa la iskala qaybiyaa cuntada horta meel baa la isugu yimaadaa wixii loo baahdo waa wada sameeyaa hadhowna qaybintii cuntada bahalada yar baa loogu guraa oo loo daboolaa kaasaskii yar baa loogu guraa hablaha kaliyana kama qayb qaataan oo inamadna door bay ku leeyihiin inay biyihii iyo
شراب كيو حسو إيبيان يو هبلو هو حي أبهضان أي كعابيان إيو ما أورن كلو هبلو كليا هوشا قبتا مركا إنمي هبلو با هوشا والا قبتا هدونا قيبنتي دور كوحود انتا لسو قيبيو أيا لحد الدقمو أيا لسو قيبيا أو قيبا ميلو ديرا انتظا لفتي يا دا أحمدو واحد شرتاع نقو انتظا نوع عيتين بحنو ان وحا سالهاني مكوكالات سيدا بريسي باسي حاسي كوشاكتاي marka waxa ugu badan aan bixino bariis baasto kaliya ma bixine khudrad ba garab socota timirti ba garab socota saddexdi cisho mar baan macala hilib gaar u sameeynaa dadka saddexda cisho mar baan si gaar ah hilib ugu sameeynaa dadkaasi oo aanu een ugu tala galnaa inay runtii u noqoto de wax ay iyaga laftigoodu qoon qoonin u noqon kara muwaahid mustafa xuseen marka noocyada cuntada aad sameysaane in bariiska iyo baastadaas iyo marka ay qaybinta noqoto in nimada laftoodu inay ka qayb qaataan waad sheegtay laakiin sa markay noqoto haweenka loo geeyo kala waxaad u geysan haweenka suuqa jooga mise qoliyaha guriyaha ku xiran laftooda kuwana waad u geysan labada qaybood baan u geynaa waxa lagu horeysiyaa abagu dumarkan suuqa jooga waxa jira waayo dad nala soo hadla oo dad xanuunka maanka qaba oo guriyuhu ku xiran yihiin oo dumar u badan inta badan oo waalidkii la tacaalona la soo hadlay ilaahdada in arinta ka soo qayb qaata marka dadka guryaha joogana iyakana waanu keenaa cuntada iyo dumarkan suuqa joogaba waxa aamin yaad gacan ka heshaan idin caawiye maadaama tiin dad dhalinyaro ah idinka yaa idin fangareeya ama idin sponsored lacag idin siiyo aad ku hawl gashaan ku shaqeysaan kulli fanku inta badan naga soo gala gudahaan horto anaga dhaxdeeda wixii karaankayaga ah ayaanu inta badan iska qaadna meelaha kale fanku naga soo galo kulli waa bulshadeena waxa weeyaan Reer Soomaaliland oo gudahaan tii muxsiniinteed ayuu inta badan naga soo gala oo gacan saar rasmi ah laakiin waxaanu inta badan bilaha Ramadaanta aanu la leenahay waa hay'ad arrahma oo waxa weeyaan taakulada ugu badan bishaas iyadu naga geysata laakiin waxa weeyaan fanka waxa ay u badan tahay in bulshada guud ahaan tii inaannu waxa weeyaan aanu ka helno sidoo kale jumcayaasho oo kale ayaan masaajidada ataagna oo aanu markaas culimada weydiisana inaannu waxa weeyaan fariintayda aanu ka dhaadhicino bulshada si markaas ay gacan naga geystaan barnaamijkan aanu wadno maadaama barnaamijku yahay barnaamij aad u ballaaran oo aan dhalinyaro kaligood aan ka gayoonahay in la dhameystiro waxa weeyaan dadkaasi baahidooda way marka xaafadaha oo kale in qaab noocii maadaama magaalada Hargeysa ay ballaaran tahay in idinku ma xaafado gaar ah baad raashinka geysaan ma meelo santara ah oo waaweyn oo leedin kugu yimaado ku qaybisaan baa jira qaab noocii baad ayad xaafadaha magaalada ugu qaybisaan meelaha baa soo ugu badan meelaha ka bixsa raashinka meelaha ugu badan horta raashinka ka bixina waa suuqa eriyadeeda marka hadba waxa noise station meesha aan cuntada ku sameeyneen bisha deganahay ayuu bay tabada noise station oo waxa weeyaan bulshadu ay nagu ogtahay marka bisha Ramadaan oo kale sida ay muwaahi markii hore soo xustay meel baanu daydayna intaan Ramadaan soo gal aanu cuntada ku sameeyno guri oo kale marka gurigaas inta badan noo ah meel aanu ka soo hub urursano oo markaasi hawsha aanu badiida ka soo qabano marka degmooyinka oo kale marka aanu gaareyno waxa weeyaan degmooyinka ayaanu suuq waxa weeyaan suuq qaybina tiimkiiba la kala jeebinay salaahan tiimka 26 ka juun waxa weeyaan xaafada 400 ka oo kale tiim baa ku qoran degmada Axmedaga oo kale xaafada Siinay tiim baa ka shaqeynaya oo waxa weeyaan cuntooyinka la wareegaya inta ay helayaan dad la nool xanuunka maanka sidoo kale marka degmooyinka waxaan isku qaybinaa labadii cisho oo kale degmo ayaan oo taagnaa iyo suuq suuq daily waan ka shaqeynaysaa laakiin waxaan raacinaa maalin suuq halka ugu weyn ee dadka ugu badan ee xanuunada maanka qabana laga heli karo maadaama dadkani aan meel cayiman aan joogin oo loodin karin meel hebla laakiin badidood waxay isugu yimaadaan oo suuq oo inta badan laga helaa marka suuqa marka aanu imano ayaa maalinba degmo ayaa noo cayiman oo degmo hebel iyo degmo hebel bin maanta raacinayna suuqa oo markaasi qorshahayaga iyo istaraatiijiyada aan ku shaqeyno ay markaasi tahay marka degmooyinka qaabkaas aan ku gaarnaa inaanu suuqii marka aan nimaano nimaano maanta degmo hebel baa ku qornay degmo hebel marka la soo raaco oo tiimka marka ka shaqeeyo tiimka ku qorra maadaama tiimku qaybsan yahay oo salaahan tiimka sabtida soo gala wuxuu soo galaya waxa weeyaan salaasada oo saddex tiimba markaas aan isu kala jibinaa sabti axad iyo isniin
تيم كي سبت ده بلعبه سلا سيدي ودي بكسانو قنين مركز استراتيجيه عن وحوي أنا بشر ما نكش قينه أيان ولا نحي ما دام وهاوش أي مركز يرتاح هول عن فيكس لهينو فدين ما دام ودت كني وحوي أنا يهين دت ما نبقى توجع ما نبقى توجع وحقك مبارك إن واحدين جروب كاس أما كواحد على دنيا رضع المجال هذا هرجيسة أيون بتكش قيسة ما في ليه قبل هذا ولي ميدن قارن إن مركز مجال هذا لفت ده bisha barakeysan iyo maalmaha kala ba si tabaruucad ku shaqeeyaan oo voluntary marka taageeradaad idinku ka kooxaan ka qayb qaadataan ma waqtigiinaad ku bixisaan ba ma idinku dhexdiino contribution ka wax ka dardara bal noo fasir wa taa kala noocma horta ahmedow shayga ugu muhiimsan ee noogu qaalitan waa waqtiga weeyaan anagu waxaan oran karnaa waqtiga kala bar oo kala bar maalintii ayaanu gelinaa walaha noocan ee aan ka shaqeynayno kaliya ta un ma aha inaan wax qaadno oo aan wax bixino oo aan geyno waxyaabaha kale ka muhiimsan waxa weeyaan intan isku imanayno ee aan gorfeynayno aan falanqeyno hawshan sidii loo qaban lahaa diyaarinayno ayaaba ka badan ba qaybinta inteeda kale dadkan hawshoodu aad bay u badan tahay marka laga imaado waqtiga contribution ka sidaan kuu sheegay xubnaha qaar ba ardayda waan u badanahay inteeda u badan marka ma jirto cid dhaqaale inta dhexdeedan wax yar iska qaadno ayaan qanaacayaan ku qanaacsanahay aan runtii marmar way jirtaa in hay'ada raxmad sidoo sheegay aanan aamin ay nagala qayb qaadato waxyaaba qaar laakiin se contribution ka anagu aan soo gorfeen ayaan as a minimize sidaan u yareyn karno ayaan walaal axmed wax ugu qabanaa in mawaahib hadaan su'aal weydiiyo la sii xiriirtaa oo macluumaad ka soo kale hablaha oo kale ka wada shaqeeyaan kamida groupka kooxdiino kale iyagu kulamo gaara ayay isugu yimaadaan mise inamada iyo wiilasha iyo gabdhaha wada jira ay shirweynayaasha kala qayb galaan dabadeedna saasa lagu go'aamiya hadba hawsha la qabanayo kulamo gaara oo aan qabanaa ma jirto kulankan la isugu wada imanayo xubnaha la isugu wada imanayo afkaarta lagu wadaagayo kaasun ba inta badan la soo wada haadira laakiin kulan gaara oo hablo qabtaan ma jirto marka in culayska ay leedahay shaqadaad u qabanaysan in sida mutadawacnimada ah oo kale laga yaaba in hablo badan aanay la socon ama dad badan oo magaalada isugu jira rag iyo haween gabdh iyo wiilal aanay la socon culayska ay leedahay oo kale qofka daawanaya doodan isagu gurigiisa fadhiya ama meheradiisa jooga ama hawl kale oo u gaara isaga haysta bal haddaad dareensiiso culayska ay leedahay maxaad ku tilmaami lahayd horta shaqadan culays yar oo ay leedahay ma oran kalo oo culaysyo badan iyo caqabado badan oo ka hor imaada way jirtaa siibahaan dhinaca hablaha oo inkoo kale inantiiba wax la oranayaa shir baa la qabanayaa oo hawl badan inkoo kale guriga u taala oo guriga kama iman karto inantaas oo kale waxay isku dayaysaa si ay waqtigeeda ugu soo horto marka caqabado badan walaal horta way jiraan dhinaca hablaha marka la eego talabaadna caqabad kale oo jirta ah dhinaca waqtiga oo hawshan waqti cayiman marka waqtiyadan dhaxamo kale hadaan dhaho waayo dharka waxaan u qaybinaa dharka loo qaybinayo dadka maanka habeenkii oo kale waqti weyn ugu gaadhaa marka way adag tahay in inantu ilaa waqtiga waqtiyada qaybinay bishii dhaweyd waxa ka mid ahayd ilaa kowdii habeenimo in ay nagu gaadhay marka caqabadahaas oo kale markaas oo kale waa xilliga ay dhaxantu jirtay dharkaadu qaybinaysaan dadka derbi chiefka ah iyo dadka xamlada dhinaca rabadaantana waxaan oran karaa inantiyo dee koli afur laga sugayo oo gurigii hawsheedii u taalo oo haddana iyadu isku dayayso inay bulshadeedii wax u qabato oo ay dadkeedii caawiso taana wax lagu faano baan oran lahaa waxaa aamin hadaan u yimaado su'aal weydiiyo isaga in aamin hawshan iska garan culayska leedahay qofku waxa laga yaabaa isagoo wax ku talagalay ama wixii soo gaaray oo kale ay kooban tahay inuu hawshii gudagalo ma jirtaa mararka qaar ay idinku go'do oo lacagihii wixii aad filayseen oo kale inta idin soo gaari waayaan dabeetana culays kale idinkii idin soo wajaho hadday noqoto meelahaad centriska ama xarumahaad ku kareynaysaan aad raashinka ku samaynaysaan oo kale dhibaatooyin noocaas midin soo gaara dhibaatooyin technical way jiraan oo marmarka qaar dhaca oo waxa weeyaan aad u badan waxa weeyaan intaa shaqada la wado dhacda technical maadaama waxa weeyaan aan qadarta ilaahay aan laga warhaynin
mararka ay dhacdo kale qababka aanu ku xalino de anagiiba dib guriyihii ugu noqono oo wixii karaanka yaga bal guriyihii aanu dib wax weeyaan albaabadoodii u tuno hadii wax weeyaan agabkii aan ku shaqeynno naga go'o wax weey khudradii oo kala mararka qaar ay kuu go'do oo aad ugu talagashay maalinka in la sameeyo wax weey markaasii mararka ay dhacdo inaanu nagaygi aanu dib guriyihii ugu noqono dhibaatadaas ay markaasii wax weeyaan laakiinse bulshada wax weeyaan dhexdeena ama bulshadeenu inta badan waa bulsho khayrka jecel oo markasta wax weeyaan niyadoodu ay u saafi tahay dhibaatada sidoo kale waxaa jirta axmedow dhanka waalidiinteeda runaantii intooda ugu badan wayna isku kaayay wada ogyihiin inaanu shaqo wadaag aan nahay marka ay waxyaabahaas oo kale ay go-aan cidda ugu mudan aan dib ugu noqonaa waxa weeyaan waalidiinteeda maadaama iyagu si dhow iyo si guud nooga war hayaan qabashada hawshan cidda mustanbeedka waa waalidiinteeda weeyaan oo aan wax weydiin karno oo aan iyaga laftigooda halkan uga mahadnaqayno waxaa ka horeeya inta aanan bilaabin inaanu istaraatiijiyad cad oo aanay waxa weeyaan ku gu'i karin aanu inta badan kasii baaraa degno oo qorshuhu inta badan uu ka horeeyo howlaha hadhowtoola iman karayo oo markaa waanu kasii fikirnaa waxway iman karaan kolley gaaba way dhici karaan technicala si aanay markaas u dhicin qorshaha ayaa ka ballaaran waxa weeyaan dhibaatada aanu fili karayno haddada laftigeeda aynu wada joognay aynu waxa weyaan wareysiin ku jirno waxa laftigeeda aan wadnaayn ku jirnaa istaraatiijigii ramadaanta sidii aan u wadi lahayn saaka u dambeysay waxaanu wadnay gurigii aanba eeryadii aanu ku samayn lahayn cuntadeen degi lahayn ayaanu ku jirnayba inta kale intooda badan wixii waa iska gabagabo oo waxa weeyaan howlaha istaraatiijiyadu mid fog baanu ka leenahay inaanay wax khaladi halka dambe ka dhicin annagoo ramadaanadii hore waaye arag uga ah way maayirka magaalada hargeysa cabdikariin axmed mooga kale xaflad aad dhowaan magaalada ku qabateen wuxuu ka sheegay inuu horena idinla shaqeyn jiray iminkana idinla shaqeynay dowladda hoosana ay raashinka oo kale iyo idinku taageeraysoo kale marka dadka saas oo kale ahee urur ahaan idin soo dhaweeya howlahaad wadaan idinla garab qabtoo kale dareenkiinu siduu noqdo markaad aragta iminkada aan kula hadlayo cabdikariin axmed mooga waa shaqsi horta qiimo le weeye labadii kun iyo tobankii sidaan hore u sheegay waaba qofkii ugu horeeyey ee ururka waqtiga aanu aasaasnay waa 4 sano ka hor waa qofkii ugu horeeyey ururka xadhiga nooga jira bartan waqtigaa mu ahayn 4 sano ka hor wuxuu aha qof independent oo arrimaha socialka ka shaqeeya arrimaha bulshada ka shaqeeya cabdikariin waa shaqsi qiimo badan weeyaan waa runtii iska daayan wax noo qabtay aragtidiisa laftiisa ayaan ku farxnaa oo runtii hadallada uu nagula soo hadlo haddada haddaanu garaacno telefoonka uu naga qabanaya sabab mas-uul dowladeed ahoo maanta magaaladii dhaneed xukumaya ayuu runtii si weyn noo soo dhaweeyaa xaflada aan habeenka dhaweed ku soo marti qaadnay cabdikariim waxaa jiray xaflado ka muhiimsanaayo isaga kooranaya lagu soo marti qaaday marka taas waxay keentay in isagu priority-ga uu tahayda soo siiyo sidoo kale waxaa jirtay ramadaan tii dhaweyd ayna soo dhaaftay isagoo waqtigaa ololiyo culayskii aad dhaweyd ku jira ayuuna soo haleelay maalin dhan oo uu nala joogay naxaal wareystay wixii uu nagu deeqi karayna uu waqtigaa nagu deeqay mise waabata maanta uu mas-uulka dowladda hoose uu yahayba waxa uu kafargareeyey raashinkii aan waqtigaa ramadaanka markaa markaad aragtaan dad magaca male ama madaxahoo howlaha idinkala qeyb qaadanayo kale maxaad dareentaa in hawshiini ay guuleysatay miyd kusii dhiirigelisaasii socotaa way nagu dhiirigelisaa xaqiiqatan runtii markaan wax dalbanaan nidhano qofkaa mas-uulka waxaa nala qabo runtii nala garab istaago wallaahi yacni farxad qalbigaa baanu dareennaa waxaanu rumaysanaa in culays ba-an oo bulshada naga saarnaa culays badani markaasi naga dhacay kama warwarna anagu shaqada qabashadeeda maba dhici karta taasi annagu sida ugu munaasibsan uguna macquulsan uguna wanaagsan baanu shaqada u qabanaa laakiin waxaanu ka warwarnaa axmedow oo warwar badan aanu ku qabnaa hawsha aan u tafaxaydanay qabashadeeda in walaal wixii lagu qaban lahay dhaqaajin lahaa aan weyno ayaan ka warwarnaa markaa taasi waa qasab inaanu dhiirigelin ay noo noqoto even waa haddii aanu helno cid runtii garabistaag ballaaran noogu muujisa qabashada hawshan waa hagaag aamin in iminka ururkiinoo kale hargeysa ayuu ku kooban yahay tusaale mau noqon kartaan dhallinyarada ku nool gobollada kale ee soomaalilan ama geyga soomaalida idinku sami ku tala jirtaan inaad sii ballaadhisaan oo aad gaadhsiisaan fikraddan iyo hal abuurkan aad la timaadeen dhallinyarada kale magaalooyinka kale ee ku nool geyga soomaalida
runahanti kale waxa jirta oraah aan oo la yiraahdo markaasi dhaqanada wanaagsan waa la iska xada ama waa wixii wanaagsan ayaa waxa weeyaan wax tara dab lagu qabsado exactly een waxa weey hadiiskii ahaa rasuulka kaleey sallallahu alayhi wasallam ulaha waxay ku khayr badan kiina uga anfac badan bulshada marka kulli way u noqon kartaa tusaale iyo waxa weeyaan ifafaalo iyo waxa weeyaan dhiirigelin dhalinyarada kale ee markaasii gobolka nugul nool in aanu waxa weeyaan tusaale u noqono aanu markaasii iska hashano aragtiduna ay markaasii ay durugto oo ay ballaarato markasto sheegu sii balaadhana oo markasto waxtarka iyo horumarka dhaqan-dhaqaale bulshadu uu kor u kaco marka waan ku rajaynahay run ahaantii in aanu markaasi balaadhino barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee bulshadu ay markaasi u baahan tahay baahidoodu maadaama qof bil'aadama aan baahidiisa marnaba aan la kafeyn karin oo waxa weeyaan qof bil'aadama ciidunba markaasi buuxisa marka intii waxa weeyaan state-ka uu qofku ku xadidan yahay ama xadidkiisu yahay status-kiisu yahay ayaynu gaarsiin karayno ka dhalinyaro ahaan waa ifafaalo markaasi ayaan odhan karaa dhalinyaro isu timi aragti iyo howl loo baahnaa waxa weeyaan qabanaya inay tusaale cad noqdaan waa shay biyo ka madhbacaana waagaag in muwaahib oo kale waxaan ka warhaynaa in dadkaad la shaqaynaysaan ama aad u shaqaynaysaan aad u adeegaysaan ay yihiin dad qaba xanuunada maanka haweenka iyo hablahana waxa lagu yaqaanaa si ay u badan yihiin badankoodu inkastoo jiraan dad badan ama hablo iyo haween badan oo aan iyagu ka duwan inay haddana ka baqaan oo kale marka dhulkeena la joogo inay u dhowaadaan qof xanuunsanaya ama ay caawiyaan ama iyagoo ka fikiraya qofkaasi inuu dhibaato u geysanayo oo kale sibaad ugu dhiirataan idinku kaab lahaan inaad u shaqaysaan dadkaas waxaan taaban lahaa halkaa uun baarig soo sheegay oo ah dadkan xanuunka maanka qaba inta badan inaanay iyagu aanay ku falkooda aanay ku kacinay dadku wax u geystaan oo cagsiga oo ah inay dadka iyagu ay bulshadaba marka aday ku arkaan in adiga aagi kaa baqanayaan inkastoo xadi iyo leef ay kala taagantahay xanuunkan maankani laakiin dhiirashada aad ku dhiirantay waxaan oran karaa uun fikrad ka dhaadhacsan oo qofkii ka dhaadhacsan inuu qofkan uu yahay qof u baahan oo xanuunsanaya oo taakuladan uu qabanayo faa'iido badan waayo aragnimadaad kala kulanteen oo kale ee amaad usoo joogtay muddadii aad howlahan ku jirteen maxaa ka mid ah dadka la wadaagi kartaa maanta waxaan la wadaagi karaa imkoo kale dadkan marka wax loo qaybinayo in qofkii adigoo bacabsi kugu jirto aad isleeda qofkani waa intaasu wax kale ku dhahaa ay mararka qaar ay xaalado kaa farxiya kaasoo horbixi karaan oo qofkii si fiican kuusoo dhaweeyo qofkii inkoo kale qofkii duruftu haysatay oo kale suuqa joogay in isagii kuu duceeyo oo ku idhaahdo dee yacni arrintan kusii socda haysaan marka ducooyin badan iyo adigu kolley caqabado badan oo nagaga hor imaadaana way jiraan sidoo kale koo kale caqabadaha waxaa ka mid a in bulshadan markaad arrintan aad la wadaagto dad badan oo kaa hor imanaya oo ku oran kara lacagtan idinka urursanaya amba iskiinbad urursanaysaan oo aanay ka dhaadhacsanayn fikraddan in waxaan qaadhaankan amba musaacadadan loo ururinay inay dadkii toos ugu tegayso taasina waqtiba qaadata inay qofkii fikradda ka dhaadhicisid amba ficiladii waa kuwa soomaalida waxaa itusoo itaabsi ayuu badan tahay bata badan marka iyagoo arka unbay ku qancaan inta badan mubaariga haddaan adiga halkaas su-aal kaa weydiiyo qaab su-aal haddaan kugu dhigo dadka wax iminkiigi sheegaysay markii dhaweyd in see la moodaya aanay ahayn dadka xanuunada maanka qaba waay aragnimadaad kala kulanteen wallaahi axmedow waayo aragnimadan dadkan kala kulannay waxa weeyaan halkaad is leedahay qofkan xanuunka maanka qabaa adigiibuu wax ku yeelaysani waxyaabaa kaa farxinaya waxa weeyaan in qofkan aanu ahayn sidaad ka filanaysay dadkan qaba xanuunada maanka sharaca ku dhibaataysan ma wax yeelayaan dadkeena oo adiga arkaya suuqa waa kuwa dhex marmara inkastoo dhibaatooyinka maanku ay dee xaalado marto laakiinse annagu waxyaabahan ka dhaxalnay inta maalintii 70 qof baan quudinaa exactly oo dadka qaba xanuunada maanka dadka qaba xanuunada maanka 70 qof oo hargeysa gudaheeda ayaan 70 hal qof oona wax yeelaya ma aragno marka waata nagu kalibday inaan ka dhaxalno aragtida ah ama khibradda ah inaan qofkan wax ku yeelin awel tusaale kooban haddaan soo qaato habluu ramadaanadii ugu horreysay way ka baqan jireen qaybinta amba gaarsiinta cuntada qofkan laakiin markay arkeen oo ay dee sidaan u gaarsiinayno iyagiiba habluu imka ku dhiiradaba inay qaybiyaan cuntadii oo ay gaarsiiyaan dadka qaba xanuunada maanku ta kale aan ka dhaxalnay waxaa ka mid a
waxaan ogaanay in bulshadeenu dadka qaar iyaga laftigooda ay criticize-gareeyaan ay waalaan bayagu dadka dadka waalaya dadka dadka waalaya exactly sale case baan imka in cases kan awl aan horo wax xiin jiray xakamida waxaad arkaysaa wiil 10 sano in family code umbrella code iska xireen 10 ka sano nolosha sidii ahayd qofkan xukun baa ku dhacaya oo xirnaanaya 10 sano kadib baa la soo deynaya nolosha sidii ahayd uma ahaanayso qofka oo yimid wuxuu arkay de yani gurigii iyo qoyskii 10 sano ka hor uu ka tagay oo aan sidii ahayn aabihii iyo geeriyoodii runtii hooyadii geeriyoodii the emotional involvement of the emotional disorder baa ku dhacaya oo khalkhalaya qofkani halkii laga dhiri gelin lahaa oo psychological awareness amba mental condition oo samayn lahaa dadkeeni waxay oranayaan hor qofkan maxaa ka qaldan markuu qofkii de su'aalo oo kala weydiyo baahi badan uu weydiyo dadkii uu la noola wala la takooriya macnaheed a kind of discriminate qofkii waa la iska fogeynaya marka bulshadeena waxaan u sheegaynaa inaanay dadkan aanay iska fogeyn iyagu waayo iska fogaanshaha ay iska fogeeyaan wuxuu ku sababi karaa qofkan saan hore axmed uu sheegay in qofkan noloshaba ka dhacaba way aamin iminka waxaad ii sheegtay markii dhoweyd in dadkan xanada maanka qaba laftoodu iyagu ay dadka ka baqanayaan maxaad uga jeeday yacni waxa weeyaan sababta aan u leeyahay taasi waxay tahay dadkani horta families-ka ay ka soo jeedaan sidoo mubaarak sheegay weeyaan oo waxa ku dhacay in la takooro waxyaabahan waa yaara gown noqonay waxaa ka mid ah dadkan waxa weeyaan familyka la ah tusaale ahaan qofkani gurigan uu ku soo koray ee intaa ku leegaaday waxa weeyaan guri adeerkiya qofku intaa uu caadiga yahay ayuu la nool yahay laakiinse maalinta uu waxa weeyaan dhibaato xanuun maanka dareemo ee la arkay in qofkani aanu waxa weeyaan aanu fadhiyin gurigii waxa weeyaan waa laga saaraa sida oo kale yani saaritaankan u jeeran saaritaankaygu noqon mid negative laakiinse waa mid aan la diidayn qofkii aan laga wardoonahayn aan laba danahayn yacni inta uu qofku hagaagsan yahay ama uu caadiga yahay ayuunba qofka show waxa weeyaan la danaynaya waa dadyow markaasi waxa weeyaan sababtaasa inta badan keenta in qofku cabsida badan uu dareemo oo waxa weeyaan uu ka cabsado tusaale ahaan waxyaabaha waxa weeyaan qofka cabsida ku sameeya waxaa ka mid ah qoyska uu la noolaa oo waxa weeyaan inta badan problems fara badan ay ka jireen in markii uu waxa weeyaan ah dhalinyarada ku jira qofkan dhibaato badan lasoo gaarsiin jiray kayri badan ama daryeelid badan oo qof hoyga kula nool uu heli jiray isagoo aanu heli jirin waxyaabahaasa inta badan qofka cabsi ku sameeya in uu waxa weeyaan uu qofka dadkii kale ka cabsado marka taasa hadhow toole maskaxdiisa u sheegta in weli ay dhibaato sii jirto marka wax sameeyaan qofkani protection inuu isagu is ilaaliyoun dadkiina marka waxay u malaynayaan inuu markaasi qofku dhibaateynayo marka waxa weeyaan bulshadu inta uu qofkani caadiga yahay ayuunba waxa weeyaan lahaysan waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid a dadkani maaha dad meel isku wadamida ka wada yimid gobollada dalka oo dhan ayay gebi ahaantood ka kala yimaadeen mid baa boorame ka yimiday mid baa xarigaabe ka yimiday mid baa burca ka yimiday mid baa berbere ka yimiday waa dadyow meelo kala duwan ka yimiday mararka qaar waxaa dhici jirtay in waxa weeyaan fariimaha aanu media soo gelinayno numberkayga inta la arko annagoo qof wax siinayna wejiga qofka inta la garto numberkaygana lasoo xidho la ydhaa hebel annagu ayuu naga yimid ama ayuu naga soo baxsaday ee meel loogu sheega yani waadadkoogii baa lalasoo hadlay exactly oo markaasi dib anagi noo soo weydiinaya in aanu waxwey u tilmaamo taas waxay noo cadaysay markaasi inaan dadkani aanay show magaaladaba aanay waxwey wada ahayn ee meelo kala duwan ay ka yimaadeen taasna markaasi waxwey dhibaato qofkii ku keeni karto oona meeshii dadku hiil karahayn marka dadkani waa dad inta badan u baahan hiil waxa weeyaan in loo sameeyo way ma waahib iminka kooxdiinani shaqooyinkaad qabataan waxaa ka mid ah inamadoo kale inay soo kaxeeyaan ragga xanada maanka qaba dabeetana ay reesalayaal geeyaan timaha laga xiiro loo hagaajiyo loo maydho oo kale laakiinse haweenku ma helaan iyaguna xanadaas oo kale qaba soo maaha oo saas oo kale looma yeelo inkastoo kooxdiina ay u badan tahayba haween arrintan waxaan ka oran karaa waxay ku xidhantahay horta waxa la helayo inta badan laakiin qorshe noo dejisan iminka way noogu jirtaa in dumarka iyakana tiam gaara oo hablo inta loo saaro iyaku gaar u caawiya hadday noqoto in dhar ay u baahan yihiin adug waxay u baahan yihiinba in dumarka laga caawiyo marka qorshaha way noogu jirtaa iminka in insha allah waa mubaarak
idinka qaabka ay dumarkaas oo kale u caawinaysaan qorshaha imikeedii ku jira oo kale maxaad ku tilmaami lahayd horta hadii aan ku yara noqdo qorshaha dhowrkii sanee hore hadaan iftiimiyo bayaamiyo kumay koobnayno inaan dadkan ragga oo kaliya aanan caawino dumarka iyadoo caqabad weyn nagu ah waxaa jirta guryaha qaar lagu hayaa nalala soo xidhiidhi jiray dadkoogaa ku haya gabadhii way silsiladaysan tahay runtii waa dareen adiga waxa weeyaan kugu abuuraya inaad bal aanad qofkan ka tegin dadka haya ayaan markaa ugu dhiibi jirnay wixii aan ugu talagalno marka waxaan ka yara fikirnay doorkan bisha rabadaan istaraatiijiyada waxa nagu jirta inaan u asaynay ilaa 20 hablood oo gaar ah oo ka shaqeeyaba iyagu waxa khusuusiyaadka ku waaye u gaarka ah dumarka la nool xanuunka maanka marka istaraatiijiga ay ku shaqeynayaan baa inuu waxii ay u baahan yihiin aan u samayno aad baad u mahadsantihiin waxaynu ku sii saqaynaa guntii iyo gabagabadii doodeenan aamiin xaggee baa laydinkala soo xiriiri karaya muwaahibna waxaan haddii ay wax ku darayaan weydiin furan tahay haddii aan kusoo dhawaado gabagabada meesha aan lagala soo xidhiidhaya waxa weeyaan uun kaliya maadaama uu caalamku qol keliya maanta iska yahay barta facebook aanu ku leenahay ururka dhallinyarada cafaariigsi oo ku qoran yahay oo waxa weeyaan halka aanu inta badan soo gelino howl maalmeedka aanu qabanayno iyo sida aanu qabanayno oo markaasi nambaraantayadii iyo dhammaan macluumaadkayagii oo dhami ay markaasi ku kaydsan yihiin oo waxa weeyaan halkaasa inta badan nalaga heli karaa facebooka youtubeka oo kale dhammaan mareegaha kala duwan ee lagu xidhiidho ayaa inta badan nalaga heli karaa oanu u badan nahay waa hagaag iyo sidoo kale number gaar ah oo markaan ko kale dadka markaan wax u ururinayno kale number u gaalo ururkayga magaciisa ku qoran yahay sidaanu qofku moodin inuu dee lacagta isagu qaadanayo cafaariigsi magacii ururkeegu ku yaalo oo saadkii iyo dahabkii iyo accountnadii meelihii lagu sidoo kale waxaa jira xafiis gaar oo anagu aan leenahay oo bartamaha suuqa waaheen ku yaala daabshiil gargaar eeriyadiisa halkaasi laftigoodana laga soo xiriiri karaa waa hagaag aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina qiimaha badan daawadayaal waxa intaasi noogu eeg barnaamij dood ah oo aanu kaga hadlaynay dadka qaba xanuunada maanka quudinta bisha barakaysan islamarkaana ay qabtaan hawshaasi dhallinyaro iyagu ku nool magaalada hargeysa oo isku xil saaray caawinta dadkaasi kuwaasi oo matalaya urur la idhaahdo cafaariigsi islamarkaana ay nagala joogeen halkan guddoomiyaha oo ah mubaarak xaashi jaamac oo dhanka bidix iga fadhiya aamiin cabdiraxmaan cumar oo isaguna ah agaasimaha ururkaasi iyo muwaahib mustafa xuseen oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka cafaariigsi tan intaanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah waa anigu axmed maxamuud yuusufa farsamada injineer cabdirashiid jaambiir waxaan idinkaga tegaya ismaqlaarag dambooxiisa leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu